السلام عليكم. سلام عليكم. هو ده في عنتين وانا الكسير الراجي محارة حطايت هولا هدونكم بلغو مشغولي وحرتشيني يا إن أنا بضغبتان وحرتشيني يا إن أدعاف ما ضغبتان وحرتشيني يا فاملي يا إبروان جدي قد إن أنا بضغبتان سي عدد وأني جاية هايت دبو قيبا ندينا خيا يا كي قيبتي سطحات أو قيبتن ما قرنينا ذاك الكرتان ما دوا تول برايت وحوي it's okay to be different part 3 قيان دينا خريا كدب نوحي كالصهرة دي وحبا يرى الدبر دقيا أو هذا لا إن شاء الله بسم الله الكريم بسم الله. You should always be kind to those who are the different. وحا وي وحي كهضليان قيب تاسي إن قف ككالي أما دات ككالي أد أنو قتيد قف فرفوران أون محاين دا هداي دات كأن محاين دا هداي وحبك الشيقي نين أنو قف كو دات كو آني لفساني نين أون هادان لا دات كو لفساني آنا دكو أوراني نين أو محاين دا هداي آنا دات كي وح maaragtay yara dhibaya aanay maxaan dhahday aanad ku oranayn dadkii caruurtii heblow saanaad tahay heblay saanaad tahay ilmihii cuqdad buu qaadaya qofka waliftigiisa cuqdad buu qaadaya marka lagu dhaho heblow saanaad tahay marka waxa fiican dadku inaan qofka kale qofka wuxuu amaarada uu leeyahay qofkaas inaan lagu ceebaysan oon lagu maxaan dhahday lagu dacaydan ama lagu qosqosli dad baa jira hadalku ina waxna hagahago yara odhanaya marka ina waxna hagahago dadka noocaas ah oo qofar asaasa dad aragtid maxaan ada ku ceebisanin waa amar ilaahay ilaah waa ku abuura okay we maxaan ada marka we continue because of them you are the different too iyaga dadka sida ah waxa iyagana maxaan waxaad ka tahay qof different ka iyaga waad ka tahay qof ka duwan baad taabi ka wadaan okay buugan maanta wuxuu yiri gabi goobe ya remember it is okay to be different it's okay to be you made to be different yeah xasuusnow inaad ka duwan tahay oy tahay okay inaad tahay wax okay aan dhibaato lahayn xaas maxaan dhahday maxaan inaad adigu shaqsi ahaanta is okay to be you inaad adigu un tahay bay noqonaysaa af soomaali marka lagu turjubo waxa lagu sameeyey macna lagu sameeyey adduunkan u timi to different inaad wax samaysid adduunkan bini aadanka marka ilaahay dunida keenayo maxaa dhahday dee macnu ilaahay uga jeeda waynad wax maxaanada wuxuun baad ilaahay ku keenay adduunkan ama qof wanaagsan noqoo maxaana dadku ku soo hirtaan ama qof daalina noqoo umada dhiba oo dadku ka carara waa labadaasu you are made to be you waxaa lagu sameeyey adiga oo lagu abuuray inaad adigunba lagu abuuray macnuhu bay noqonaysaa soomaaliga adigun baa lagu abuuray inaad adigu u noqotid ay noqonaysaa maxaana marka la sii turjubo adigu noqotid unbay noqonaysaa isku soo noqonaysaa hadalkii oo anigu dee siday tahay ereyadaas maanu sii turjubaya dee buugii dhameeye sugoo buugii waa inoo dhammaaday okay It's okay to be different. Who do you know who is different from you? If you have noticed difference, maybe they have too. What about them make them different from you? And if you want it, show them kindness. What will you do? Okay. Then you ask well.
واد قرنسا باللي قليها قفكي هذيك كادونا اوكي اوف كورس واد قرنسا لا بقف وش من المحل هذا ما اركس لا قفكي هذيك كادونا اركس وحو كادوني هي وحلا جاي أوقف كاسن يسوقون واركي إن تكدو أنت هاي سيدابات ويحقف كي كادو أنا أو سيدا وأنا سن يا خلاص كوتشرتن حريص كوتشرت سيدابات ولا معامل لهيد سيدابات وحوت وصل هاي سو وأنا سن وحوش شيء لهيد تسوى سوى شوي دماطي بوبو ينو دماطي وكا بوغي محان رحضي هل كاسي شيء كذا سينو دماطي انتا كالينا انا قصيدي عادي قوتا انتا حا انتا كهرسان ان وحان دابر ديقا وانو يو انيرو خادلا كو وحا ان عروري انوغو انا دين شيك يا عروتا اي تينيجر كا محان رحضي ادوي دلغونو لي هاي وحل سكاني امتحان بقف البلوصدر قف كسو ادون كي مادة تست بلوصدر او سيدازو متقانين اما كا ادون كو سكول با تكتان سوما سكول كامر كا تكتان ويقا مكا مندي ميبي وانس ليد اينا تست ير ليد كاقاضو وحل ايقيا اينا وحل صو بارتين فرو مندي تيوسدي ويحا بارتين بالدونيان يعني اينا ايقو دين وحل ادونان ايا after 1 month or after 2 3 weeks وحلا قاضية هدنا امتحان بلدك قاضية امتحان كاس سكول كا from year 1 الى year 2 معاليد ودين دبو صعدة و امتحان و test ويا نوشو نواسي ده the life كو نواسي ده و test ويا وحلا هو كان يدون كان test بلغو كان test ديكاس وحوي وقفك كل عانا دوارك تسور نقطة قفك كوبا السنة وادر تسور نقطة ما فهمت مركا عروتو حند ليه الدلالة ووحي هو يدين يابهين يدين محنا ذا يدي كوم مشغولة يعني وح وحي محنا ذي كينا يعني سكولة ذا ويدين أردية وحوية مستقبل كينا هو يدين يابهين يدين كوا حجارة يدين كمربان يدين كيدي كربان يدين كأي الله يدين كربان يدين كله حل يدين للدنيا يدين كله يدين كربان إن ضد نقطان جنريشن صوص صعدة إن النقطان ضد مستقبل كود ونسيني ضد متكرة ضد وحق فصلة ضد لوزر لا مربو لوزر no nobody wants loser nobody wants loser مركها وحل الروائنا وحق فصتان إن وحدي قتان لبدا دقودنا أفره هو يدين يبيه okay ميت اللبات وحروينا شيء وعروت تير الصومالي ذا إن هو يديني يبين هدا وحكا إن توانسا if you want to talk to your mom and dad if you want to say something don't be afraid هكا بقينا وحيدا الصومالي ذا رنتو وافنتو ويدا هدا رنتو ويدباتو لكن sorted out many problems hooyadina yabihin hada idinku rabtaa inaa wax sheegtaan u sheega hooyadina yabihin hada wax ka tabanaysan u sheega hooyo yaabo he waxani waxan baad igu tilaadeen ama waxani waxan baad sidana aabo de ama hooyo ka bedel ama wax rabaa waxani waxan baan doonaya sidana hooyadin waxa rabtaan yaabihin waxa rabtaan waa naxariis badan yihiin waydiin shee u sheego dadna waxa laga yaabaa inay idin caawiyaan wixii aad rabteen oo idinka maqnaa inay idin qabtaan laakiin haddaa urudaan aad guriga ka baxdaan qof banaanka jooga ama qaraabo ha noqdo ama iskuulka ha noqdo ama friend ha noqdo oo dhibkiina uga sheekaysaan oo tiraadan sidan buu hooyaday samaysaa sidan buu aabahay sameeyaa kan iyaguna waydiisii waalayaan waxaanay halkan ka bax ikhtiyaar baad leedahay freedom baad haysataa kana leedahay nobody can stop you marka urud no that's wrong way hadaad aragtaan dad noocaas ah la sheekaysanina dhibaatada aad qabtaan rabtaan dhibaatada idin haysata hooyadin yaabihin ula kaalaya hooyadin yaabihin u sheeg okay sorted out iyaga samaynaya waxaan u dhan iyaga idin ka caawinaya maxaa dhahdaa iyaga idin la fadhiisanaya ma fahantay
marka dhibka idin haysta aruuray ama teenager ama early 20-ga hararina ummada kale ha la sheer gareynin dhibaatadiina. La sheer gareeya hooyadin iyo aabihin. Even uncle-kiin ha u sheegina. Even auntie-kiin ha u sheegina. Okay? Just so your mom and dad does it. Okay? Waxaan leeyahay takalaymka sii raacinaya waalidka. Aruurihii lala cararay la guranayo aad bay fura bateen. Aad iyo aad bay fura bateen. Way soo kordhayaan, way soo kordhayaan, way soo kordhayaan. Qaar la gurtay, qaar sidooda isaga cararay. Wax cadowba caruurtii banaanka u taagan. Cadow weyn baa banaanka u taagan caruurtii. Walaalayaalo, aruurihiina dhegeysta. Caruurtiina soo dhaweysta. Ilmaha aamusan ee waxba sheegaynin. Waxa uurka ku haystay wareysta la fadhiista. La fadhiista weydiiya wuxuu tabanayo. Caruurihiinina waxa ka ilaalisaan dadka ay la shakisanayaan. Waxba lama ilaalin karo ma ogaan kartaan qofkii la hadlayn iyo qofkii la istaageen ma ogaan kartaan. Laakiin tirgareeya inaanay dibadda hadaladiinu aanay u bixin. Inaanay dibadda hadaladiinu aanay u bixin tijaabiya oo caruurtiina bal naxariis tusa. Caruurtii dhibaatay sheeganayaan, waalidkiina dhibaatuu sheeganayaa, waalismaan dhaafsan yahay, maxay dhahday, ummaddii way isku wareersan tahay, Ilaahay ha inoo sahlo. Caruurisi yar baa loo guranayaa, maxay dhahday, caruurisi maxay dhahday, waa loo soo falxashay caruurtii, caruurteedna afka ka washay. Runtaa wanaagsani, caruurina iyaga afka ka washay. Iyagaa trouble kuna soo jiiday. Inta caruur ee reer laga gurtay, caruur ilmaha fidna noqday. Ilmuunba afka furaya, qoladii gaalada dhigaha laydna way soo hordhiyaan wixii way guranayaan, way xaabsanayaan. Wixiiba way guranayaan. Ta labaad, Soomaalideennan waxaan fahmi lahay anigu. Waxaan anigu aan fahmi lahay. Waynu arkaynaa maalin kasta caruur la guranayo kama taxadirno kama maxaa dhahday gaashaamano. Gaashaanka waxaa loogu baahan yahay reerka markay arka waxay dhahay Soomaalidu nin khayrka loo xiray adiguna soo qoyso. Markaad aragtid qofkii khayrka haya caruurta laga darasay beritana adaa ku xigan. Taa niyadda waa inaad gelisaa. Taa waa inaad niyadda gelisaa. Berin adaa ku xigan. Tababashada waxa weeye is-ururiya oo caruurina xoogga saara oo caruurihiina inta maxaana la saaxiibi karaysaan la saaxiiba. Ilmihiina la saaxiiba inta la saaxiibi karaysaan oo waxyaabahani caruurtu tabayaan bal hoos u eego oo bal waxaa tidhaa maxaa rabtaa maxaadugu eeg ilmahaaga kulli waad garansa ilmahaaga baahida wuxuu u qabo uu doonayo. Marka caruurihiina ka taababashaysta waxaan dhibaatooyinkan, nin walba waa lagu soo socdaa. Kan marka laga qaato hebel laga qaato shalay oo daraato kii kale laga qaato maantana adaa ku xiga. Marka waa inaas ururisaan oo waxaan anigu odhan lahaa akhlaaq maxaan dhahday khalad hayga qaadanina. Haddaa wax dhalalaysaan si basar leh wuxu dhalo. Si basar leh wuxu dhalo. شان يتومون بس تبدي يعني سبقة أو إذا سفي عن أيضا محد وكرنيني شان يتومون كي وراه بهالك مسوت هاجم أو إيه جنايا حد لو تم كسر قيلنا صارنا سعرب على نجقات عروري هنا بالبصر ودلالو بالبصر وها أسمى استو كتابا بوش استو كان بريمك لجقات هذا بريك ما أنت كحيد بريك كحيد وين س أس أورسا خلت كي خلدات كبدان سكيل عليها oo caruurahan soo urursada oo bal maxaa systemka aynu adduunyada kii Soomaaliya lagu noolaa soo tuuro ka kale Soomaaliya xagga dhiga systemkan aad ku soo gashay waddankana soo gashay waa ina horta systemkiisa baratid ma hayna iska noolaatid iska socotid systemkiisa baro marka systemka baratid then id kaaga erinaysa maxaa dhaad kaaga xaqli ma leh adaa wax xaqaagi garanaya adaa waxaagi soo ridanaya markaa systemka barta is-ururiya Soomaaliya
واس كربي حسين او واحد كول ويس واس لقى تاني وانا ليس وراب انا عروني بناك وتاجن خورنا وقرتك هو كان نقص الصعدة مركا إلهي عروها هنا سعليه إلهي شركة قال هذا هنا قبطه ومدى إسلامك ومدى إسلامك وردنا إلهي عروته ده هو مباركيه عروتي نوردنا إلهي هنا صوت أروريه ما حنا دي خير بين دي رجينية دي خير بين سكوبنهاي دي مع السلامة مع السلامة.